isii jibti baan nahay markay qof qeyraa wari hadda gaad ku noqo goor dad dab ku noqo markan iraahdo dad dad badan isla xanaaqa marka wali gura sareedo dhigayso hadda gura hada ciise dul makala le ciise dul makala le iso wada ciise nin arama dheera trebia tu sa c'est très beau laakiin anu ogsoon isbuu u kala lahayn dadba anu rajintiya dadba hadii aan tago da ilmaadeeraday sacad muuse reer muusa ma sacad muuse xasan gadiidja waa la siin karayaa wax lacag waa la siin karayaa waan ka shaqaysan karayaa business waa la furi karayaa laakiin da edeb baan u fadhini businesskayga baan wadani laakiin ma hor ordayo inaadeerkii reer muusaha ma hor ordayo ma odhanayo aniga xalli doorto kan aad inaan la duuranin no sidaa maaha ciise dhulka ma kana le maaha maanta waxaana ciilaya anagoo jibuuti joogna waa ciise etoobiya ka yimitay oon soo dhaweynay oon waraaqadaha siinay oo bariiskan cunanay siinay oo aayad ku fadhi aan ka odhanay ayaa maanta doonaya inuu na maamulo kii aan xaafadeeda soo geliyey ayaan maanta xaafadeydii haystaa oo anugu bariis waa u ogolay anigana bariis ii ogolayn marka ciisow intaas kuma sheegtiin laakiin maanta laga bilaabaa waxaan ka gabanayo unba aan ururinayo ma jirto wax kastaba halkaabaan soo dhigayaa in badan baan dabar noqday in badan baa nasareedo waxan waa laga fiicanyahay godkooga ku dhicin aan idhi laakiin maanta qof aan ka xishanayo ma jirto bar ismaaciil cumar geele oo armee wataa oo s d s u shaqayso oo jaandaaran iyo booliis bale ayaan ka xishoon weeye anigu oon taa ka soo fureysa ku yidhi ma odolaangaaba oo cawaana ayaan kaa xishoon badan malaysaa ma xishoonayo way dhammaatay way dhammaatay